assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan bollywoodki koonfur hindi. maxaa ka cusub? fadlan daawada haddii aad tahay saaxiibna u cusub dinaalkan sabskraib inoo saara, saaxiibada joogtadana u xiran muuqaalka noo sheer gareeya. waxaa marka waad ku bilaabanaa xafladdii dabcan u dhigtay ninka lagu magacaabo Karan Johar u dabaaldegaya sanad guuridiisa 50aad. qaar ka mid a jilaayaasha bollywood kugu caansan ayaa isugu imaadeen, laakiin ciwaanka waxaa qaadso barstaarka caanka Hrithik Roshan oo dabcan warbaahinta iyo shaqsiyaadka bollywood kugu caansan baray lamaantiisa cusub ee lagu magacaa Saba Asad. ayadana waa atriishe ka tirsan fanka hindiya, sidoo kaletana muusigiste ah, heesahana qaado. hadda ka hore marar kala duwan in la wadaagin Hrithik Roshan iyo gabadha lagu magacaa Saba Asad in xiriirkooda banaanka kusoo baxayo. sidoo kale socdaalo kala duwan isla aadeen maqaayadaha ay ka cuntanayaan, laakiin markaan Hrithik Roshan rooga guduudan ama dabcan meesha casaanka lagu soo dhaweeyay Karan Johar xafladda uu dhigtay wuxuu la imaaday asigoo gacanta ka heysa Saba Asad, taasoo ay ka dhigantay marka xiriirka ka dhexeeya Hrithik iyo Saba waa mid official ah. Hrithik Roshan waxaa ka muuqday isbeddel xoogan markii la arkay muuqaalkiisa, garweynna wuu lahay, timo badanna wuu deystay. waana muuqaalka dabcan uu kaga soo muuqan doona filimkiisa haatan u duubay lagu magacaa Vikram Feda, oo sidoo kale isla jilayaan saaxiibada qiimaha badan Saif Cali Khan. isla magacaas isagoo watana waxaa sameeyeen Tamil, oo wuxuu ahaa filimkii ku xifaaltameen Vijay Sethupathi oo gangster ahay, iyo sidoo kale aktarka lagu magaca Armand Dhafaan oo doorka askariga matalaya. marka booskii Vijay Sethupathi ayuu Hrithik Roshan filimkan ku matalaya. waxaan la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan oo sida u badantay October ayaa la daawan doonaa. dhinaca kale marka la fiiriyo Hrithik Roshan sidoo kale tan waxaa la sheegay gabadha lagu magacaabo Saba Asad inuu kaga bixi doono nolosha cidlada ee waxaa la og yahay saaxiibada qiimaha badan 5 sano ama 6 sano ugu dambeysa Hrithik Roshan nolosha kale ayuu ku ahaatan iyo markii ay kala tageen gabadha lagu magacaabo Susana Khan oo labuul hore u dhashay. haddaba aragtayd inay ka dhiibtay Hrithik Roshan oo si official banaanka kusoo dhigay in Saba Asad lamaantiis ay tahay ama saaxiibtiis ay tahay. sidoo kale xafladda uu dhigtay Karan Johar u dabaaldegaya sanad guuris 50aad waxaa imaaday superstaarka caanka Aamir Khan. waxaan la socotay xaaskiisii hore Kiran Rao oo ay dabcan kala tageen mar dhexdaasi, laakiin Aamir iyo Kiran Rao hore waxay u sheegeen wada shaqayntii ka dhexeysay iyo saaxiibtinimadooda, iyo sidoo kale ka warqabkii daryeelkooda wiilkooda lagu magacaabo Azad Rao Khan inay ka warqabi doonaan saa dartee. marka si ay u adkeeyaan xiriirka dhexeeya oo bulshada u muujiyaan in Aamir Khan iyo sidoo kale Kiran Rao noloshii qaas ka dhexeysa inay soo ilaata, laakiin shaqooyin ka dhexeeya iyo doorka waalidnimo inuu boostifiyo si u muujiyaan ayaa waxay imaadeen xafladdii uu dhigtay Karan Johar lamaanahan ayagoo isla socdaan. dhinaca shaqada, Aamir Khan waxaa u diyaarsan filimkiisa xiisaha badan Lal Singh Jajada oo la daawan doono 11 August ama todobaadka xorriyadda Hindiya. waana film weyn oo in muddo Aamir Khan dabcan shaqo uu gelinaya. saa darteed waxaan wada ognahay bishii July ee sanadka hore ku dhawaaqeen Kiran Rao iyo Aamir Khan nolosha inay isku faraaqayeen 15 sano xiriir ka dhexeeya, laakiin hadda saaxiibada qiimaha badan waxay public aan bulshada u muujiyeen xiriirkii dabcan nolosha guurka ka dhexeeya inuu soo ilaado, laakiin xiriirka guud ee ka dhexeeya inuu sii socon doono. dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan xafladdii Karan Johar dhigtay Willy Trending ama ciwaana sameyneyso shaqsiyaad kale oo caana imaadeen sida Saif Cali Khan oo kaleeto, xidigta lagu magaca Ravina Tandon, Kajal, Rani Mukherjee, looma kala harin Karan Johar oo sheegay 50 sano inuu gaarina wax weyn la tahay. waxaana dabcan lagu dhigay xafladdan studio caanka lagu magacaabo Yashad Studio. xitaa marka la fiiriyo Shahrukh Khan xaaskiisa Gowri Khan goobta joogtay iskaba dhaaf wiilasha Karan Johar uu soo saaray sida Farun Dhawaan, Siddharth Malhotra ayagana goobta ku sugnaayeen, xitaa Vicky Gushal iyo Katrina Kaif lamaanayaasha dabcan caanka ayagana way joogeen. dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Kiar Advani ayadana way joogtay. Rashmika Mandana oo koonfur hindiya ka imaada Bushbaa caan ku noqotay Bollywood ka soo gashay ayadana goobtay joogtay. sidoo kale Vijay Devarganda, Shahid Kapoor looma kala harin waxay ahayd habeen dabcan Karan Johar oo Bollywood ku mahadceliyay gaar ahaan asxaabta isugu dhow ayaa goobta imaadeen. xitaa gabadha lagu magacaabo Sonala Badri, Juhi Jawla, Neelam iyo shaqsiyaad kale oo caana oo sagaashamaadkii laga dambeyn jiray ayagana goobta way imaadeen si Karan Johar u garab istaagaan. si kastaba ahaatee, Karan Johar xafladiisu waxay noqotay mid maanta ciwaanad heysta, xitaa gabadha lagu magacaabo Malika Arora iyo sidoo kale Mahib Kapoor iyo Sima Khan iyo shaqsiyaad kale oo caana goobta imaada. lama soo koobi kara inta imaada, laakiin waxaan usoo qaadanay waxay tahay trending ama ciwaanada Karan Johar inuu heysta xilli u dabaaldegay sanad guuridiisa 50aad. bal markaan soo qaadanay ganacsiga aflaanta, waxaan ciwaanka weli heysta Bulbulaya 2 oo maalmaha shaqadaasi qurux badan u gudmay. waxaana u suuragashay 4 sano filimkan saaxiibada qiimaha badan markale 8 crore bar inuu ku dhawaado. ganacsigiisa guudna haatan wuxuu maraa 83 crore ilaa 84 crore intuu dhexeeyo. todobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 90 crore bar ama dabcan 92 crore. filimkan xiisaha badanna saaxiibada qiimaha badan waxaa leeyahay todobaadka labaadna si adagu usii gudmi doonaa mashruuca aneeg. waxaa la leeyahay waa dabcan film tiyaatarada multiplexku ee kaan doona, laakiin single screeniska multiplexka labada waxaa isku qabsan doona weekendiga labaad si u badan tahay Bulbulaya 2. dhinaca kale, tan waxaa la wiilka lagu magacaa Kartik Aaryan filimkiisa haatan super hit ayuu noqday, wuxuu u dalici karaa blockbuster sida uu todobaadkiisa labaad isku celiyo ku xiran tahay. dhinaca kale, shabakada Box Office indhi waxaa lada kan Gana Runaad filimkeeda Dhakaad wuxuu qayb ka noqday taariikh ahaan aflaanta burburka taariikhiga ku dhacay. sidoo kale filimkan wuxuu halgamayaa todobaadkiisa koowaad inuu keeno 3 crore oo keliya, waa naxdinan caadi ahayn taas oo aan la aqbali karin. filimkan Gana Runaad hogaamiye ka tahay Dhakaad
in dabcan 3 karoor kaliya tadabaadkiisa koowaad keenay cimri ahaantiisana filimkan xitaa 4 karoor ma gaari kara laga dhawaajiyo oo kasta bisindii waxa la filimkan waxa lagu qarash gareeyay 100 karoor saadarta waxa la mashruuca markay ugu hortay 80 karoor iyo ka badan ayay ku qasaaradana tiimka filimkan iskala waxuna qayb ka noqon doona taariikh ahaan dhisaastarada ugu weyn ee fanka hindiga sameeyay qasaare lixaad laga la kulmay sida markii la fiirsho 83 oo kale Ranveer Singh sameeyay 0 oo dabcan sameeyay Shahrukh Mahinjar Daro oo dabcan Hrithik Roshan sameeyay waa filimo waaweyn kuwaas oo lacag fara badan la galshay qasaare lixaad laga la kulmay inkastoo dhakaad filimadaas oo kale miisaaniyadiisa aysan u sareyn haddana daawadayaashu ma badaw hadisha filimkan tiyaatarka ganacsi aad iyo aad u liita ka sameeyay iyo 100 karoor la galshay waxa la markii ugu badnaatay filimkan 80 karoor qasaare laga la kulmi doona saadarte markii uu qayb ka noqon doona 0 iyo 83 iyo Mahinjar Daro oo haatan liiska heystaan iyo xitaa Bombay Velvet oo dabcan Ranbir Kapoor sameeyay ayaa hore u ahaayeen taariikh ahaan filimada Bollywood ka sameeyeen ee qasaare wali laga la kulmay haddana liiskan waxaa ku biiray filimka lagu magacaa Dhaakad sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan kana waxaa qayb ka ah Sultan Mahesh Babu filimkiisa lagu magacaa Sarkaari Vaari Bata asagana wuxuu dhameystay 2 toddobaad oo dabcan tiyaatarada saaray mashruucaan oo si fiican ayuu isku celinayaa inkastoo ganacsigiisa uu gaabis yahay haddana Sarkaari Vaari Bata waxaa u soo gartay 2 toddobaadkiisa 2aad film weyn aan soo bixin awgeed tiyaatarada iska heystay dhulweynaha Talugu ilaa iminka 2 toddobaad wuxuu ka soo xareen 132 karoor qoliyaha cadarada qaybaha saami ahaan waxay ka helen ku dhawaa 88 karoor dhinaca kale marka la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxa loo yaqaan World War Garoo filmkan haatan wuxuu soo xareen 172.3 karoor qoliyaha cadarada qaybaha saami ahaan waxay ka helen 106.65 karoor filmkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average laakiin hit dhameystir ma noqonayo sababtoo ah qoliyaha cadarada qaybaha waxay ku iibsadeen 120 karoor waxaa laga rabaa dib inuu soo celiyo 120 karoor haddana wuxuu maraa 106 karoor bar taas oo ay ka dhigantay filimkan 14.5 karoor ka dhimaysto hiidna meestana ku noqon lahay mana gaari kara sababtoo ah jimcada waxaa soo baxay filimka weyn Fun and Frustration 3 ama F3 kaas oo tiyaatarada qabsan doona marka Mahesh Babu uu dadaalay film aad iyo aad u la tashay ah marba hadii uu ka dhigay mashruuc dabcan saaxiibada qiimaha badan guuleystay dhinaca kale superstar kale wada jecel yahay Ravi Teja oo dabcan filimkiisa ugu dambeeyay qiraada ka burburay asigana haatan wuxuu dib u dhigay mashruuciisa xisaab badan lagu magacaabo Rama Rao Undiyat oo la daawan lahaa 17 bisha Juun haatan dib u dhac ayaa ku imaasay tiimka ee shaaca ka qaaday sidoo kale tan waxay sheegeen mashruucan inay gadaal shaaca ka qaadan xilliga la daawan doono shirkadda lagu magacaabo SLV Cinemas ayaa mashruuca maal gelinaysa waxayna raali galeen taageerayaasha Ravi Teja oo u sheegay go'aanka inay qaateen xilli saaxiibada mashruucan ay ka dhimantay daawashadiisa 3 toddobaad oo kaliya maadaama 17 Juun la daawan lahay in dib loo dhigo laakiin taageerayaasha Ravi Teja waxaa lagu qanciyay Rama Rao Undiyat in dhawaan sidoo dhaqsi badan lagu dhawaaqi doono xilliga la daawanay dib dhac balaaran uusan ku dhici doonin warbixintan waxay ku soo aadaysaa xil Ravi Teja taageerada islaayeen niyajabkii qalaadi waxaa ku iloodeen filmka lagu magacaa Rama Rao Undiyat laakiin haata mashruucan gabi ahaanba dib ayaa loo dhigay u dambeyntii saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadanay gangabaadii ka thawaadi ee Triple R ciwaanada heystaa markii la aaday dhanka OTT-ga 7-aadkan filimada lagu daawasho badnaay Triple R markii aan furnay 3 maalmood kaliya ayaa laga daawo tirsigiisa loo xisaabay barta Netflix qaybta afindig waxaan u soo gashay bilaabasho wanaagsan inuu la imaado maadaama 7.18 milyan oo saacadood laga daawaday barta Netflix 3 maalmood ugu horeys filimkan saaxiibada qiimaha badan Netflix waxay kalsooni badan ku qabtaa 7 toddobaad dhameystiran markii la daawado in dabcan 15 milyan oo saacadood dabcan u soo geli doonta qaybta afindig in la daawado sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqday top 10 ama 10 film ee 7-aadkan lagu daawasho badan ee Triple R inkastoo tirsigiisa 3 maalmood uu yahay sidoo kale tan filimkan dabcan Ram Charan iyo Jeer NTR hoggaamiyalkii yihiin waxaa u soo gashay 14 dal oo kala duwan oo laga daawado barta Netflix in dabcan top 10 uu ka soo galay si gaar ah markii la fiiriyo number 1 wuxuu ka soo galay India Mauritius Pakistan Bangladesh iyo Maldives wadamadaas dabcan kaalinta ku hado kaga jira dhanka daawashada markii noqoto viewska barta Netflix 3 maalmood ugu horeeyso laakiin filimka lagu magacaabo gangabaadii ka thawaadi ayaa haatan wuxuu u sii socdaa blockbuster taariikh inuu ka noqdo barta OTT-ga Aliya Bhatt oo gaami ka taa filimkan waxa uu soo gar saaxiibada qiimaha badan wali inuu san top 5 ka degeen 7-aadkiis 4-aad guud gala muddo bil ah wuxuu ku jiraa top 5 ka mashanta film ee lagu daawasho badan Netflix oo luqadda Ingiriiska ah lagu daawanay sidoo kale tan saaxiibada qiimaha badan 7-aadkan waxa uu soo gashay 8.8 milyan of views hours in la daawado wali wuxuu ka daawasho wanaagsanaa 7-aadkiisii 3-aad iyo 2-aad waxay ka dhigantay wadarta guud haatan filimkan 27 barta Netflix laga daawanay hours-ka la daawado saacadaha la daawado waxay gaareen 43.2 milyan oo dabcan saacadood la daawaday sidoo kale tan filimkan 34 wadan oo kala duwan ayuu kaga jiraa top 10 ka si gaar ah waxa la 20 wadan oo kala duwan top 5 ayuu kaga jiraa daawashada markii noqotay barta Netflix taasoo ka dhigaysa markii filimkan blockbuster taariikhi ah inuu ka noqdo OTT guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee Bollywood ee konfur hindi maxaa ka cusub intaas aan ku soo celinayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib noo cusub janaalkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.